marka haddeerna waxaan u gudagali doonaa xafladda inaan furano. Ugu horreyntiina, horta intaynan xafladda bilaabin, liibaan siciid ayaa noogu yaray oo aayada qur-aan noo akhrin doona. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. اوكي ورنتي سيده عاده انغ مرول با ولينا هدان هاي رير او هاي انترنت سبرينك اب ama qaabada gudiga oolis xafad waxaan ku furnaa gudoomiyeena Fuad Babqani gudoomiye ku soo dhawow kadibna xafladii aan usii gudgeli doonaa haddii la yiraahdo assalaamu alaykum maxaa waa la gaabinayaa assalaamu alaykum maasha Allah maasha Allah aad iyo aad baa maasantihiin martida sharaf leh ee ka soo qayb gashay xafladan sanadkeena saddexaad Ohio International Cup Spring Cup aad iyo aad baa maasantihiin without you arintan ma dhacayso marka waxaan rabaa inaan sheego inay ka soo qayb galayaan afar iyo labaatan tiim oo tiimka yar ah iyo todobo tiim oo kuwa waaweyn ah marka waa this is the first time in North America that tournament in indoor soccer that we have those so many teams insha Allah waxa si badan doonaan hadii la yiraahdo marka intaan xafladda bilaabanin waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo meeshaan Muhammad Jamac Aden oo ku wada dhex square head perfect time follow gal kalimo waxaan jaamacad waxaan ku siinaynaa aan kugu soo dhaweynaynaa this year 2020-ga best youth leader he's our director of youth marka iga gudoon thank you hadda waxaan u yeeri doonaa Nuur Warsame oo ah ciyaartoydeenii hore caawin oo matali doona kooxda oo haya ee odayaasha Nuur Warsame ku soo dhawow mikrofoonka horta mid oo qaldan saxaya ciyaartoyda horo yiri codka ciyaartoyda hadda waaya ala sax meeshaas waad salaamayaa dhammaantiin gabdhaha dhalinyarada odayaasha iyo dadka martida ah waxaan wax badan ma ugu soo talagelin laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho youthka ee dadkan awards siiyeen especially ninkan meeshaan fadhiya caawa habeenkiisa waaye maadaama ninkan qorshooyin hadda cusub waxaa jira aan rabo inaan usoo bandhigo isagaba youthka inay bilaabi doonaan organization u khaasa ay rangarin doonaan next time next meeting alla wada yeeshana waxay noqon doontaa iyadoo bayaansan oo cad oo furfuran oo si fiican loo furfuray ay soo bandhigi doonaan insha allah aada u mahadsantihiin odayaasha nagu soo dhaweeyey tournament-iga annaga martiyaan ku nahay horta caawana lagu soo dhaweeyey si fiican gudoomiyaasha labada gudoomiye Fuad iyo ninka gudoomiye ku-xigeenka Cali taas iyo waxaan rabaa inaan wax yar kala dhaho odayaasha inaan caawa xoogaa yar tala siiyo horta waxaan rabaa inaan hal mar igu saacbisaan waxaa soo galay nin aad noogu weyn Cabdifataax halo subciya hal mar marka odayaasha waxaan kula talin lahaa inaan dhexdhexaad ka noqono anywhere oo haddii tournament iyo ay jiro kala duwan dhalinyaro badan wax isku dayaya jirta in lagu caawiyo lagu support gareeyo aana loo qaadan haddaa meel aado meesha kale inay tahay different inay ama enemy ku tahay kuwa kale qof walba uu u furan yahay meeshu uu arko inay maslaxadiisu ugu jirto ama wanaag wada inuu ku taageero insha allah marka intaasan kula talinayaa odayaasha dhalinyaradana
hol badan ay soo wadaan Columbus inay diyaar u noqoto way la caawiyo la garab galo ninkaana ka masuul caawo meesha noo fadhiyo insha Allah waad wa salaamaya waad dhownahay haddana waxaan ku soo celin doonaa ninkii noo qaybinay hadalka hadda qaybta dumarka aan aadi doonaa dumarka waxaan u yeeri doonaa dumarku waa horto waa laf dhabarka ummadda xaqiiqda marka laga hadlayo nin walba ama wiil walba hooyo aad soo korisay soo barbaarisay meel soo gaarsiisay marka deeqo caawa waxay ka hadli doontaa dhibaatooyinka maamooyinka haysta iyo caruurta deeqo kusoo dhawaa baayo mikrofoonka aaway balba asalaamu calaykum samsam iyo deeqa wada socdo baas waa baqay keliya waxaan aray dadkan dhan oo soo fiirinaya professional ma ihi bal isoo raac marka waa in salaam ayaa gudigay magacayga waxaa la dhahaa deeqo qoftaana samsam baa lahaa qofka aqoonin waa cali seedo xaaskiis maxay ahayd caawa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka xafladdan isku soo dubriday maasha allah dhallinyarada iyo macalimiintooda iyo dadka u istaagay oo time iyo energy iyo lacag iyo daal geliyay inay xafladdan sameeyaan xafladdan dhallinyarada sameynayso sportska waa dhallinyarada waxaan u malaynayaa soomaalida badankooda qof walba guri buu leeyahay faamil buu leeyahay shaqaa la aadaa soo ma taadi baa sometimes aadan ka badan karin marka waxaan dhahaa dadka sportiga iyo dhallinyarada isku hayo waa dadka ay dadku ogeyn laakiin communityga waxa ugu weyn u haya sababtoo ah dhallinyaradoo dhan bay hayaan dhallinyaradan quruxda badan oo caawa halkan inala fadhido xaggee bay fadhin lahaayeen haddayna ayaga isu keenin waa arrin very important ah baa communitygu u haystaan ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo waa idinku mahad celinaynaa hooyooyinka iyo aabayaasha caruurta dhale waxaan rabnaa inay time iyo energy iyo lacagtooda ku bixiyaan waxaan rabaa arrintan inaan uga hadlo communityada aa aragteen dhallinyarada sportska oo la baraayo waa maqasheen yarkii dhintay oo basketka ciyaari jiray Kobe Bryant gabadhiisa timeka iyo energyga iyo lacagta uu geliyay waa aragteen waay wuxuu rabaa legasigiisa inuu sii socdo hooyadii aabbaha waxaa laga rabaa marka legasiga ilmahooda iyo cunuga waxaa laga yaabaa inuu sportska ku fiican yahay cunug meel gaari kara inuu yahay cunug dream weyn leh laakiin haddaa hooyadii aabbaha ayna support gareen oo macalinka maybe 4 hours inuu geliyo ama 10 hours a week laakiin laf dhabarta waa hooyadii aabbaha inaa ilmaha la dadaashaa ilmaha dream ay leeyihiin they wanna go somewhere laakiin hooyadii aabbaha la rabaa inay halkan xataa taagan yihiin inay maxaa la dhahaa sambuuskii cabitaankii everything ayaga keenayaan inay macalimiinta meesha aan u kireyno inaan annaga kirada bixino waayo iyaga haddee tababarayaal yihiin inay shaqadaasoo kale qabtaan maaha annagaana laka rabaa marka insha allah waa isbedelaynaa hooyooyinka waxaan ku baraarujinayaa waddanka aan ka imaanay waxaa la dhihi jiray ilmaha waxaa korinaya communityga waddankan ilmaha community ma korinayso waa in responsibilityga la qaataa most of us waxaan sameynaa soomaalideena qofkii xoogaa lacaga hela ilmaha soomaali aan u celinaya waxaas dhan waxaa laga cararay waa responsibilityga you have to inaa responsibilitygaaga u istaagtid cunugaaga iskuulku aadaayo ilmaha la aada hooyadood inaa la tirtantidaa lagaa rabaa laakiin haddaan guriga intaan fadhino soomaali maxaa ka dhacay aan ku maqannahay waxay ciyaalka nooga dhumeen waa soo hooyooyinka waa inaan kacanaa waa inaan dadaalnaa waa inaa ilmaha ka horeynaa waa inaa wax walba iyaga ka badinaa waa inaa iyaga waxba noo turjumin haddii iyaga wax walba noo sheegayaan waxba uma sheegi karno soo maxay ahaytee bishaan I wanted to say also this month is the month all black people have to respect this month it's a black history month and I'm glad that we came together February and the communities that are with us who help us and welcome us in this beautiful city Columbus we have to give back to the community and the only way we can give back is to have kids who have talent that can go state level can play soccer in a state level and they're from Columbus, Ohio. That's the gift we can give to the city that welcome us and help us.
So all the kids who are here today who's playing soccer, we're waiting a lot from you guys. We want you to shine this city. We want you to go state level and then national. Why not? Why not? You can do it. And now I'm going to give it to Zamzam. And waxaan kala rabaa inaan dhaho hooyoyinka waad dadaasheen always waxay dhahan rag hooya ilmo koris horta aragaas waa araga nadilay I think waxa Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu dadku wax ay dhahan mar walba ay ku soo celceliya waxay u noqonaysa duco so hooya ilmo koris waxay noqotay duco in la joojiyo aniga aaminsanahay la dhaho aabiyo hooya ilmo koriyo wa ana luqadeena bedelnaa waxaan rabnaa aabihii hooyada cunug markaa caawo kala xafladaan la sameeynaa inay dhinciisa fadhiyaan responsibility-gaas aan qaadanay insha Allah community-ga Columbus waa dadaalayaa waxyaabo badan ba maxaa la community ka soo dhaxbaxay bad aniga aad baan u jecelahay sports-ka because waxaan ku soo koray guri sports ah abtiga wuxuu ahaa national level oo ciyaari jiray qofkii yaqaan basket-ka waxaa la Ahmed Daher is a highly mahal da known person so waxaan ahay family waxaan ka imaa sports ka aad u jecel aan waxaan ku jecelahay dadku isku xiraa dadku waxay noqdaan family way is jecelaan it doesn't matter where you come from so the sports is something can help the community stay strong so Ali iyo dhalinyarada xafladan isku soo dabriida waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin haddana waxaan ku soo dhaweynaya the best example of hoyo oo aan dhihi karo and iska ma faananaayo saaxiibtay waa Zamzam bad waa hooyo lix caruur leh and haddana professional ah iyadoo ilmo dhalaysa dadaasho inay wax barato professional noqoto ku shaqeyso and her profession 8 hours a day and then markay guriga imaato waa hooyo waa wife waa gabar walaalaheedii familykeeda sugaaya so imagine hooyoyinka saas oo kalaal idinka rabaa inaad u dadaashaan laakiin haddaa guriga fariisano oo arooskii last week dhacay aan ku mashquulno diracyada la xirnaa ilmahaaga waa tagaya so and she's the best person wax laga baran karo I respect her a lot please help me welcome Zamzam Assalamu alaikum, mashallah. For the warm welcome, mashallah. I don't know if I deserve all those. Mashallah, alhamdulillah. Like she said, I'm a mother of six, married to the coach, mashallah. Some of my kids are here, three of them, alhamdulillah. But Somali, America, we had a degree, and village raises kids. In America, it's not the case. We have to wake up and know that. Adiga hoya markata or abo, you wear many hats, like they say in when you're a wife. English, I already speak Somali. Yeah, no, what I'm saying is that, sorry, I'll try to go back and forth. So when they say village raises kids, it's true in our cases and the background on where we came from, but the state we live in, sometimes mel illegal at that time, the wine is just cut or tie the hand that can. Meshan degenahay ma looga dhaqmo sidaas and ilmaheena we have to make sure arurta you have to know where they are at all times you have to be a parent to all your kids and you know sometimes to your spouse too in some cases ilmaha inta laska geeyo and meelaha in sports haday qabaanay wax kale oo waalidka aan la soconaysay deeqo meshan garaysa khayr laasiyo and waxaan dhihi lahaa hooyoyinka I want to repeat again and emphasize to be involved and be a part of your upcoming of kids inshallah that's the only way they will be true leaders and also become what they want to be in the future because like she said Kobe Bryant ba hada loose garayne he was a legend and also like she said his legacy lives through his daughter his daughters the younger ones the one that's lost now but the other ones because they saw the true example of their father and what he did inshallah ilmaha hala gacan qabto and when you know drop your kids off to the YMCA or drop them off to the soccer field your job doesn't end there I say parents can be involved be there like she said wax walba waalidku u baahan I mean coach ku baahan be there for them gabdhi hore looga hadlayna aan hadda aan maxay tole aan tribute u sameeyin and also as long as mahal dhahay dadka dhidhintay as Kobe Bryant also and Saada Ali
and Almas and Hodanale waxay dhigi jirtay naag nool noqo in Somali waxa la dhaha and in English I think to my definition is tough women. If you're not tough women or tough men or whatever, sometimes you have to conquer the world. You have to be a professional. You have to be a mother. You have to be a wife. You have to be a sister. You have to be a daughter. You have to be a friend. It doesn't stop there. Yeah. It's sadly, and wax badan ba dhaca community again is falling apart through abuse. And that's the youth that my kids will grow up with. And hopefully will marry too. And if we don't support the youth, and be involved, what are we going to do? You know, sometimes you say, don't be part of the problem, be part of the solution. We came to this country, I love this country, this is your country. Yes, Somali, but you are American. I came as an immigrant, my kids are Americans, they were born here, I'm also American. This way I'm raising my kids, and we have to also pay back to the city and be a good citizen. It's a Black History Month, and Martin Luther King used to say, you can kill a dreamer, but you can't kill the dream. Yeah. So all of us are dreamers. We came here to dream. We came here to change our lives. Yes, we need to give back to our community, like the good examples of those three ladies that were legends. Rahmatullah ilaha unna haristo, you know. Our heart goes out to their families. They were all mothers. They lost their life sadly, trying to give back to their community. And that's what we need to do no matter what the payback is. You know, sometimes you may have to sacrifice your life. Sometimes you may have to go the extra mile. Sometimes you may have to just take care of somebody's kid because their mother may not be there for them. Be that person, you know. Allah, God will reward you back for that. There's a lot of communities that are coming together because of that. And I also want to shine a light on. There's a lot of immigrants that came to this country that did good. We can also do good. We can do even better. I believe as a true Muslim, as a true Somali Muslim woman, we're supposed to be better. That's what our book teaches us. We're supposed to be better on everything. If you want to be a doctor, you're going to have to be the best doctor ever. If you're going to be an activist, be the best one out there ever. Set a good example, okay? Everybody's looking at us. You guys, youth, you are the future. Like Obama once proven, you can be the president of this country. You can be anybody you want. It's the route that you choose. Inshallah, I hope I didn't say too much. I feel like sometimes my heart goes out. I was crying yesterday because of a tragic that happened. You know, my heart goes out to those families, that the kids that, you know what, maybe at the wrong place, the wrong time, or whatever the case might be. But you have to know that those kids were once an innocent infant. I have a 3-month-old right now. And she doesn't know anything. What I teach her and what I put through her brain will come in the future. Be there for your kids. You guys, the young ones, the middle agers, the whatever you call yourself, you're gonna have kids someday or you already have kids. Make sure you bring in that future flower and let them blossom, okay? Assalamu alaikum. Forgive me if I said too much, and wow. I'm back to host. Wow, slant, mashallah. Yeah. Yeah. Mo ogeyn baan igaa waan ogaaday. Waa hadli kartaa. Okay, wali hoosheen iyo ku wada jirnaa waa maasantiin deeqa iyo Zamzam dhamaantiin maadaama aad encouragement noo siiseen. Mulid soo dhow haddii indhiga kugu dhaane. Waxaan kaloo halkan ugu yeeri doonaa mudane Cabdiraxmaan Macalin. Soomaalidu way badan tahay. Itoobiya qaar baa degay, Kenya qaar baa degay, Jabuuti qaar baa degay, qaarna Soomaaliya inteeda kale. Caawa Cabdiraxmaan ayaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka. Cabdiraxmaan, caawa sacabki. Yeah.
may la waan ka dhigaynaa marka hadda arinta dhab dhab leey noqoto. Gudoomiye fahmi soo dhowo adigana masha Allah. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Magacaygu Cabdiraxmaan weeye. Fahmi Cali Maxamed. Waxaan nahay odayaasha magaalada. Ka yimid Jabuuti. Waxaan leeyahay halkan martan ku nahay Fuad iyo Sayid oo aad mahadsantihiin noo soo dhaweyseen. Marka waxaan la dhalinyarta waxa weeye ciyaartu iyo spend time waa wanaagsan weeye. Waalidka waana time kasi siin maxaan ku rahayay caruurtiina siday sheegtay gabadhan Samsam waa muhiim weeye inaad time la siiyo caruurta lagu spend gareeyo time iyo moneyba marka intaasaan ku waxaanu la joogo one of the District 25 word ayo friend of mine Mr. Dan David guys murku soo koo qof walba waxa ka soo weynaa inuu saab ku dadaalo wuxuu ordaya District 25 wiil Soomaali asiga ordayo marka inta badan wiilka waa help gareya oo always is with us to be honest since we start our international spring he always here Dan David welcome to the stage please. Hey everybody, how y'all doing? I'm gonna do that one more time. Hey everybody, how y'all doing? There we go. Well, as was mentioned, my name is Dontavius Gerals. I'm really excited to be here. This is my second time coming. I remember last year, I put some money in the coffer to make sure that we could give out our awards. I'm gonna do that again. I'm gonna do a $250 to whoever wins to be a part of the prize. But I want to say a couple of things real quick. You know, one of the things, the reason why I'm running is because I believe a better Ohio starts with all of us. And when I think about Black History Month being today, starting off, I know that I stand on shoulders of many, many giants, people who've come before me, many folks who have died so that we all can live and have the opportunity to live the American dream. I'm talking to the young people right now. There's an opportunity right now to be where I'm at. It's an opportunity right now to even go even farther. Whether you're not, you want to be a local leader, whether you want to be a community activist, whether you want to be a rapper, whether you want to be the best football player ever, there's opportunity here. And for me as a state rep running for this seat, it's critical that I create opportunities for you, right? When we think about what is at stake at the state house, we're talking about education, y'all, right? We're talking about opportunities. We're talking about whether or not the Somali flags waves on July 1st at the State House to commemorate the independence of Somalia. You know, like we're talking about real things that are connected to all of us. And that's why I'm running. You know, this is not just a opportunity for me to just run for the first time. I've been in these rooms with each of you. I've walked in these spaces. I've talked about these issues, whether it's education, whether it's job opportunities. Look, I don't want people working 2 to 3 jobs to make ends meet, right? I think that we can have real, great, good paying jobs, great paying careers where your families are being taken care of, your kids are being taken care of. And it's critical that you have state reps and leaders in the position to serve you, to understand your issues, to bring those issues to light and have the relationships to navigate and bring solutions into reality. And so that's why I'm running. I'm running for, absolutely, thank you. I say this and I'll drop the mic. If we're gonna build a district where no one's unseen, unheard, or uninspired, it's gonna take all of us together. It doesn't matter what we look like, it doesn't matter what language we speak, it doesn't matter what God we choose. The reality is we all have to do this together. And if we're going to make this district real and prominent and the best for everyone, I want all of you to be a part of this process with me. This is a movement, I'm excited about it. And I hope all the young people especially, I'm ready for y'all to come apart and be a part of this team too. So
I'm not going anywhere. I'm going to be right here, and I'm just excited to have and be in this room with each of you. So good luck, y'all. If y'all are going to be a part of the teams, thank y'all for having me. And marka waxa la dhalinyarta en waxa weeyaan ciyaarto iyo spend time wax wanaagsan weeyii en waalidka waana time kasi siinu maxaan ku rahayay en arurtiina say shaqtay en gabadhan Samsam waa muhiim weeyii en ina time la siiyo arurta en lugu spend galayo time iyo money ba marka en intaas aan ku marka so far hadda anaga ciyaal yar yar ahayna aniga iyo macan faarax iyo gaduudow ee waxa si jecelan leheen more coach ina ay adi fatah oo nala jooga isagana masha Allah waxa si jecelan leheen ee dad badan kale oo coaches ayagana certified inay noqdaan isku dayaan community inay wax soo kordhiyaan hadda muhiimka waxa uu yahay ciyaalka lix jir ilaa 16 jir inta u dhaxeeyso waa xilliyada la duufsan karo dadka kale oo xogaa ma aragtay daada waaweyn way iscelin karaan waan la cishan karaa kuwaan marka si baa waqtiyadooda loogu jiraa marka waxaa sii jeclaan lahaa qof walba inuu isku dayo time community-ga inuu geliyo oo ma aragtay ilaahayna ajar ka siinaayo oona ma aragtay lagu amaanayo marka kulli waqti badan ma jiro aa uma leenaa marka aad iyo aad uma adsantiin Cali Seedow adigana garabkaaga ilaaha galo wanaaga wadid ila yajari xasanada kaasiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh horta dhamaan ku soo dhawaada xafladdi waa sanadkii saddexaad this is a little uncomfortable but for all of you guys who have not been here before what we're doing is we're hosting the third year and our draw pretty much is 24 teams of the younger generations and on the back right here where Squid is sitting that first pot right there is the Ohio teams and not just the Ohio teams but also the Kentucky teams. The Kentucky teams are in a radius of 3.5 hour drive so they're considered as a home team. So that very first pot that you see right there is Ohio teams, a total of 8, 6 Ohio teams and 2 Kentucky teams. The next pot that you see in the middle is the region of Minnesota including Green Bay, Wisconsin. And the two North Dakota teams. So the first team is Fargo, and the second team, I believe, is Grand Forks, North Dakota. And on the third pot that you see here is a mixture of teams, and there are about 8 teams of different states, also including Canada. So if we go ahead and move on to the second slide, move to the third slide, please. The list of Ohio teams include a lot of newcomers. The first team is Ohio Elite, our 2019 champions, and still are defending champions. Second team, SYL Eagles. Third team is Crew United, which is their first year as well. Columbus United, Young Stars, and FC Wamo. These 6, including Al Mansur of Kentucky and Somali United of Kentucky, will be considered as the home teams. The next slide will also include the away teams, and these teams will be there are some that are taking the first time, and there are including FC Lido, who is coming here the first time. There are teams here that have been here since the beginning of the tournament. So as you all see here, what we'll do is we'll seat. And what I forgot is at the beginning. Thank you guys for inviting me tonight and picking me to be part of the youth. The Ohio International Spring Cup. Hopefully they have done a lot in the past 3 years. This is my first year with them. Hopefully it won't be the last. There's been a lot of great things. I hope it comes into, they put into action instead of a lot of talk. We have Mr. Dontavius. Please go ahead and vote for him, District 25 this year. We have Dango and Simsim that said some beautiful words tonight regarding the parents. Last night, actually yesterday we lost somebody really young. He was only 15 years old. He lost his life. And everything started the past couple years with the city of Columbus. There's been a lot of youth that's been losing their lives due to the lack of their parents. Waxa la sameeyaa ciyaalku waxa lagu tuuraa dugsiga ama park or somewhere and they leave them. It's like a daycare, it's like a free daycare. Hadootina waxa la fadhiisanaya Starbucks or meelahaas la fadhiisanaya ciyaalka dadka leeyahay laga shakeenaya instead of taking care of their own. That doesn't do anything for them. There's a lot that has been said in the past couple years. Sheikh Yal
oo soo istaagaan camera soo hor fadhiistaan, but there's nothing that has changed. I'm a little bit nervous, so don't mind me, but at the same time, we want to put the blame where it is. I believe 100% it starts at home, which is the parents, and they haven't been doing their part. There's that kid was 15 years old. There's a little baby. He lost his life. That could have been prevented, you know? There's older guys that are sending these guys out. Sad to say, the police did everything they could, you know? It was a robbery. It happened. It was very sad. We can't blame anybody but ourselves, our community, you know? It's been difficult. So I hope if something changes, and we'll see you guys on April 8th. It starts, the tournament starts April 8th. Thank you guys. So this is going to be the first group C of the world. Aaron, Ohio, group 1C, in the third team in the list, Aaron, Ohio. The next person that we'll call is, since we'll just go off closer here, Najib. Kala no door qofka labaad, kooxda labaad. Liska. Lisma, so or taken Najib. Najib, so come, please. Let's pick the second team. So, partkan waxa ku jira groupka, partkan waxa ku jira teamka. So, you pick labada character ku hormar. Hakamaradana fiiri. Marka magaca akhrisid dadka toos. It doesn't matter what side you face. Kooxda labaad la soo saaray waa Virginia, xagga oday rugcadaaga, Virginia. Inta waxa kala baxda. Marka Virginia groupka galeyso B group 1 B Virginia group 1 B 1 Virginia oo waxa group kula jirta Aaron Ohio iska ku xiga Fatah wuxuu wanaa and qofka saddexaad loo yareeyo waxa weeyaan Abdi Fatah no soo ka coach Abdi Fatah ama player Abdi Fatah ka raftaan anuu player wax geeyay kiyaa marka assalamu alaykum kan waa part ka group ka kan waa team ka whichever one aan ku hormari kartaa adiga team ka Ohio All Stars ma gali karto Ohio All Stars group A because Aaron aan kula jirta group C ma gali karto ma there's two groups there's group 1 and group B one waxa kulay already Aaron aan ku jirta so they cannot go on. So they're B they're B1 B A group group 2 A way on so Ohio All Stars high group 2 so automatically whichever number they pick they'll fall in group B group 2 so they'll be in group D group 2 D being one on group 2 there'll be D so the two Ohio teams even Rugcadaagu smaadi karaan thank you inskadig and qofkan ku xajinayna liiska waa Fahmi no soka thank you marka kani waa groupka kani waa kooxda adiga kaartaa ku horan kartaa kooxda rugcadaaga Toronto marka labada group ka yaramaan gali karaan koox kale oo isku gobol yihiin ma jiraan kana mid kale baxsan C. So they'll fall in group 2, so my C. So they'll be in group with Ohio All Stars. Yeah. Qofka ugu dambeeya u yarana ugu dambeeyaan oranay ku xiga waxa weeyaan Jilani no soka. Aya. So kan wa groupka kan waa kooxda kadir ta dooran karta group A ayaa la soo baxday ka noo hay gacanta noogu hay kana marka koox kala soo bax adoo ka gacanta noogu haya
Commonality, Minnesota. Commonality, Minnesota. And commonality and A, Ayaka 10. So they're A2, commonality, A2. Qofka liiska ku xiga waxa weeyaan Didier Drogba, Ahmed Drogba, adigu kaad u taqaanaan ba? Kaad u taqaanaan ba? Kan waa groupka kooxda ka bilow, kooxda aad, kooxda noqoto. So how many teams do you have seated across the square? I have 5 teams. So there's, okay, 2 more teams. Kooxda FC Boston, FC Boston ruq adaga ayaa ku xigta, kan waxa kala baxda. Group A. Group A. Yeah. Group A. Group A, thank you, FC Boston. Group A, gashay. So, America, since Ayihin, to the team, the older generations are 7 teams. They'll have one group, which is 3 teams. The other group will be 4 teams. So, of course, we have a lot of time. I'm going to see you. Please, Mawlid. Mawlid, I'm going to see you. Mawlid, I'm going So one more team. Can Nasib ka ugu dambeeya? Waxa weeyaan group kooxda ugu dambeysa automatically. Kooxda Otanga All Stars. Otanga All Stars. Otanga group ka aadayaan labada mid kala bax. Group B. And Otanga group B ay aadeen Otanga B4 wayan. So group B has 4 teams and group A has 3 teams. So the older generation are seated that way. And now inshallah what we'll do, we'll go for the we'll start with the younger generation and the first pod. And 2 groups are called. Kuma Wawinka. Kuma, you can type it in the PowerPoint. I got that slide set up for you. Yeah. Yeah. Hey. Go ahead, so you're going to keep almost over. So you should have the PowerPoint now. And marka xogaan igara ay raal noqda and tani xogaa way ka yara doonaanisa liro and what we'll do is group ki 24 teams wayan dalinyaradu and 8 group wayan A through H. It's A through H and what we'll do is we'll go ahead and seat the Ohio teams first so we make sure there's no conflict of interest. 2 of the same state cannot be in the same groups. So for example, we already made sure they will not be in the same groups. 2 Minnesotas, Cedar and FC Lido cannot feature in the same group. Same as the 2 Kentucky teams cannot feature in the same group. So what we'll do to start off, I'll start picking the younger guys now. And of what are we here? Of what are we here to come up here, please, is Jum'a Muhammad. Jum'a Muhammad. Come up here and give him a good clap up here, please. So, what's going on, man? So Jumai is a representative of Young Stars. I hope he does not pick his team to come out. So this right here is the small balls right here. Those are the teams and the bigger ones are the groups. So go for the small balls first, do a mixture, so go for the small ball, and then go for the bigger ball, please, which reveals your group. All right, go ahead. And then face the camera. Face the camera so everybody knows what team you picked out of the hat. First team out of the hat is Crew United. Crew United. So put that on the side, and then you pick, just put it in here, and then pick one of the bigger ones. Yep, but do a mixture first and pick one of the bigger ones. So Crew United, face the camera again. Face the camera.
Crew United will be in group. What group? Group. What group? F. Crew United will be in group F. First Ohio team that's seeded. Crew United, thank you. Put that in here for me. Appreciate it. So we have five more higher teams yet. The second person to come up, please. Saab Wanaagsan and Nosia, Coach Wayne Wayne of Eblen. Coach Wayne Wayne, Dalyarada. Dalyarada and Adu Awea. Coach Wayne Wayne. Wayne Wayne, the first quarter, Yerka Kohaha, Kua Wink and Ogruka, so Kohada Noga below, Kaska below. Columbus United, Columbus United, first team we win in Xosaro, and this kicker it. And then, group K, Columbus United, Gileso. Group B, Columbus United will play, group D. Columbus United is in group D. Thank you, Coach Wayne Wayne. Saab can also see you, Coach. And next person I'm calling in line is Abdi Mohamed. Abdi Mohamed, we see Ghana. Abdi Soka, the Haro Soka. Soka, Soka. Kooxaha kuwa yaryar waa kooxaha kuwa weyn waa soo inta kala baxsa adiga kuwa yar marka hore mid la soo bax isku qas mid yar la soo bax mid yar marka hore mid yar la bax kamaradana fiiri kooxda ugu horeysa ka soo baxday Young Stars of Ohio inta kurid marka kuwa weyn xaggaas wali kaas baaquligaas kuwa weyn mid ka mid ah la bax. Let's see what group Young Stars falls in. Group C, Young Stars of Ohio fall in group C. Thank you. Qofka ku xigan uu yareen waxa weeyaan wariyeena Deeqsoona noogu xigta. Deeqsoona soo dhaw. Haga inta kala baxmid ku yareer markii hore mid isku dhaxqas ku yareer mid laba. Marka ay kamaradda fiiri deeqay. Thank you. Deeqa waxa la soo baxday FC Wama inta ku soo rid. Marka adana ku laabo kuwa inta ku rid kuwa weyn mid la bax. FC Wama. Group E. FC Wama group E kamaradda ay la wadaagtay mar labaad. Dhimo la laakin. Kamaradu way loodinay agtid. Thank you. Qofka noogu soo xigay waxa weeyaan boqol no soo istaag. Boqol. Kuwa mid kuwa yar marka hore mid isku dhaxqas kuwa yar marka mid kale marka ugu horeysa. Kamaradan noo fiiri. Kooxda ay tahay kooxdan oo la soo baxay Somali United Kentucky den ku waa weey mid la bax inta kurid ah Somali United Kentucky waxay galisaa group. Group A, Somali United of Kentucky, Group A, Coach Kahin iyo kooxdiisa, Group A weeyaan. Waxa ku soo xiga Coach Abdiqani Maxamed Barre, Coach Abdiqani Maxamed Barre R oo ah kooxda SYL Eagles head coachkeeda. Mariga dad badan aan ogeyn koox waa coachkeena SYL Eagles coachkeeda head coachkeeda cusub. Marka bal kooxdiisa inuu doortay in kala eegina marka coachka queries ko hore marka hore coach aruhu doortay Al-Mansur of Kentucky
Al Mansour, Kentucky. Group G, Al Mansour of Kentucky goes in Group G. Kamrata tus, that there are in Group G. Al Mansour of Kentucky falls in Group G. Of kan loogu soo xiyo waxa weeyaan Abdiftah Suley. Marka labada partkan waxa ku soo haray wali labada kooxood SYL Eagles of Ohio iyo Ohio Elite. So the champions are not seated yet. So coach Dadri iyo kooxdiisan sugayna labada mid ka mid soo qaado. Group groupku ku horeeyay. So labada group H. So group H buu ku horeeyay kooxdana noo soo qaad marka keen noqoto. Ama Ohio Elite ama waa SYL Eagles labada mid. SYL Eagles falls in group H. SYL Eagles of Ohio falls in group H. Waxaa noogu soo xiga Aadan Yare, the youngest person in the room ma iraahda mise everywhere else. Aadan Yare. Aadan ma jooga. Aadan wuu naga dhuntay. Aadan marka waxaan ku xajinaynaa Duaysane ama Dagalab ama sa u taqaana dhamaantii idinku. Ama Abdullahi Filiqa, sa u taqaana dhamaantii. Wariga option ka wa horta inaan la kafto mar weeyta wa coachkayga hore fant mar kafta go'an intaas oo game benchkay wuu cabay xumaan maaha marka kooxda ku hore and then group kana see taas la leedahay automatically Ohio Elite will fall group B ayuu la bixi doonaa soo badan tahay group B ay aadan. And then kooxdana soo qabado Kenotus, which is last person is the defending champions of 2019. Ohio Elite is seated in group B. Our champions, Ohio Elite, group B. So now that the Ohio teams are seated, we'll go ahead and start seeding the Minnesota teams, and within the region of Minnesota, the North Dakotas and Green Bay. So, yeah? Okay. Next. Marika, let's start. I've already called a lot of men up here, so next time we'll call Simsim Yedeka Noso Ka'a, please. Simsim Yedeka. So kooxda ugu horeysa within the Minnesota region kala soo bix doonto Samsung waxa weeyaan. SYL Green Bay, Wisconsin. SYL Green Bay of Wisconsin. SYL Green Bay hadana ku waaweyn mid la soo bax. Group B, SYL Green Bay of Wisconsin falls in Group B. Deqa numarka gooyan. Same process. Mubinna mid ku horeysid to be fair to the rest of the teams. I'm gonna go ahead. So Deqa decided to pick both of us at the same time. So let's see what she gets. Let's see what she gets. Rochester, Minnesota. And Rochester falls in Group. Group F, Rochester, Minnesota falls in Group F. Thank you, ladies. Marika, of course, next person we are now, wa nin lajana sil ishagay, but hadn't inta kaarka doonaaya. Ono uso safray dulfog from the state of Minnesota, I believe. Hussein of Otanga, please come up here. But
anigu saan rajaynayo kooxdu legendku doortay ay koobka qaadi doonta waa sidee noqon doonto ku yarari waa koox kamaradda u jeeso kamaradda eeg kamaradda eeg FC Lido oo Minnesota ayuu la soo baxay Hussein ku waayay ka mid qaada marka group intis ka dhigaa group kooda soo ogaanaysa FC Lido will be in group A FC Lido will be in group A and I believe they're in group with Crew United right no Somali United so Somali United of Kentucky is in the same group with FC Lido And next person in line, Haga Dalirada Adana, is the captain of Kohada, one of the teams in Magalhães Kadisan, TMT, Ahmed Yere. Ahmed Yere, come to the stage, please. I can't see you, it's good to have you. I saw you there. Next to him. Ahmed Yere, Marika. kana kooxda kala baxaysa marka hore ku yar weeyaan den ku waaweyn ayad next ku xujinaysa group ka koraysay okay so group ku dooran doono ahmed yar waxa weeyaan group e ahmed yar group e kooxda group e noqon doontana adeer noo soo saari doona iska dhig ku yar iska aad markan ahmed yar the team he picks is Cedar Stars of Minnesota. Cedar Stars falls in Group E. Thank you. It's good. Yep. Next person is Dontavious Gerals. Please come up here. So what you do here is, yeah, makes sense? All right. It doesn't matter what you can order. So that is the group state, group they'll be in? Group D. So the first group he picked is group D. Now go and pick one of the smaller balls. There you go. Perfect. Perfect. Gregar of St. Cloud. Gregar of St. Cloud, Minnesota in group D. St. Cloud, Gregar, group D. And next person in line. Yeah. One of the committee members of Ohio National Spring Cup, Ismail, please come up here. Ismailo Nosoka. Haga kamarada Ismailo, kamarada egg. Hadda kelmadu ku jirto nasiibkaaga. Nasiibkaaga. Somali Stars of St. Cloud, Minnesota is the first team he picked out, and they'll be in group. Group H. Group H. Somali Stars of Minnesota will be in group H with what team were they in? So Somali Stars will be in the same group as SY Eagles of Ohio. Somali Stars and SYL are in some group, right? Next person in line is one of the best keepers in the city, Abdul Saghire, 40. So do. So Patkan, could pick a small ball first and then face the camera to show them, reveal what team they'll be picking. What is the team? Grand Forks. Grand Forks, North Dakota is the first team the team he picked. And Kuwa Wimit Kado. Group G. Grand Forks, North Dakota falls in Group G. Next person in line is will be. Another player from TMT, Adnan Yere, please come up to the stage. Adnan. Please come up to the stage. Mashallah.
ma kuwan aan araha so kuwan last team gaad nasiibka ku noqday kuwa yar mid la soo bax small boys kusar. So we know this team Adnan picks will automatically fall in Group C because that's the only open spot right now. What's the team? Fargo Young Stars. Fargo Young Stars. Fargo Young Stars will be in Group C. Thank you so much. Qofku ku soo xigay waxa weyn hay hadda waxa la yiri waxaan ku laabanaynaa xagga odayaasha inkastaan u dhalinyarada ku heystay qof sacabka noo siiyay Yusuf Qaldan oo ku soo dhawow meesha sida la ii sheegay ariga marka Yusuf Barko iyo Yusuf Qaldan ani waa jambalka waa la ii tuuray iska qaadanayaa marka kuwan saande ku yar kubadaha yar ku hore marka hore kamarada noo fiiri ama garow ku soo baxay Same K Toronto. So Toronto, the only representative from Canada, first team out of the pod. SEMC, SEMCY Toronto. Group G. So Same K Toronto falls in Group G. Thank you so much. Same K Toronto falls in Group G. One of the semifinalists last year. Next person in line is Liban Saeed. Liban, welcome to the stage, please. kuna isku dhaxwala and ku yar ku hore mid kamida nan ku waayeen ku hore. So you guys, as a reminder, this pod right here includes different states. It does not have any team that is from the same state, so they can fall in any group. It doesn't matter what the pattern is. Kali jibi FC Boston FC Boston is the first team, is the team he picked out of the pot, and now we'll root Boston. FC Boston. Group A. FC Boston will fall in Group A. Link waxa noo soo xiga, xagga waxaan ku soconaa dhalinyaradii cuslaatay. Fahmi yow, link ku soo dhow. Fahmi ayaa noo soo xiga. Fahmi. Law Fahmi joogan hal leeyo. Johnson. All right. Kuya ruko hore marko hore nasib kaga. Kordo hawayan Banadir FC of Chicago. Banadir FC of Chicago. Group Kuwa win. Mid kamida qaado nasib kaga Kuwa win. Group kada. Johnson. Group E. And next person no wixii waxa weeyaan and another artanikin saab no sii horti la khirasi waa dhalinyaradii weynaatay Abdahakin Dheere ku soo dhawow Abdahakin ama xishood ama xishoon waa soo socotaa soo marka ugu horeysa waxa qaadata kuwa yar mid kamida nasiibkaaga kamaradda noo eeg walaal akhira ku siiya walaa waa furmi la'da kooxdani waa kooxda kamaradda si fiican ku haysa deego dama ku caawiya ma kala jabi saa kala jabi kala jabi English. Kooxda sidaan ugu adkaatay waxay noqotay Pennsylvania United aad baan ugu adkaatay laakiin waa finally waa la furay kuwa weyn mid kamid qaada marka Pennsylvania United waxay gali doontaa Group C. Pennsylvania United is in Group C. Group C, Pennsylvania United. Qofka noogu xiga waxa weeyaan the next person in line will be Officer Johnson. Officer Johnson, please come up to the stage. Whoa.
So what you do, small ball. You go for the small ball first, just mix them first, and then go for the small ball. It jumped up. And then turn around, face the camera behind you. Pop that ball open and just show everybody what you have. And do you mind if I see that? Tennessee FC. Tennessee. A good team? Nashville, Tennessee. So put this here, and then pick one of the bigger balls now. One of the bigger ones. Yes, sir. So randomly, you pick whichever one you feel. I got to go for the only, and we'll go for the only one. The only lonely one, huh? All right. So they'll fall in group F. Group F. Tennessee falls in group F. Tennessee, thank you so much, sir. Thank you. And thank you, man. Appreciate it. Next person in line will be Bashir, our cameraman. Bashir, kusodo, ha shonen. Marka soo socotina kamaradda noo igala khair ku siya. Ah. Sidii oo kale, adiga noo samee. Kamaradda noo fiiri, Bashiro. Kooxdan waxa weeyaan he picked that is Lewiston, Maine. Lewiston, Maine. There you go. One of the semi-finalists from last year. Lewiston, Maine will fall in group. Group B. They'll be in group B. Lewiston, Maine. Thank you so much. So the next person in line waxa weeyaan nin last couple of years aad noo caawiyay as a committee, as an organization. And Abdullahi Hassan. Abdi Hassan Mir. Kusoo dhawow. Abdi Hassan Mir. Come up. Look at Nusa Mesa, said down is sick, and after the Labako had a late little group, Kat Nasib Kakohor group character. Aye. Group D. So they for Kamaradatus, this team you picked will fall in Group D. So there are two options. So the two, so the two options remaining are. So the two teams remaining is San Diego and Portland, Maine. San Diego and Portland, Maine. What is it? San Diego, California. San Diego. Oh, San Diego. My Portland, Maine. So Portland, Maine will fall in Group D. Portland, Maine will fall in Group D. Last person will call. So the last two people will pick, which we already know the results. Will be then coach Ali Sedo, Labidi Sewil, Sadiq, and Zakaria. Please come up to the stage. Ahashonina. Sadiq and Zakaria, come up to the stage. Ah. The team is in here. Zakaria, Sadiq, come here. He doesn't need it. Automatically, we know what group they're falling. Nini get there, but it's okay. So you pick that ball out. We don't have nothing for you. So pop that open and show it to the teams. So Portland, Maine. So San Diego. San Diego, he picked. San Diego will automatically fall in Group H. So thank you so much. Have a seat. Appreciate it. I think so. Have let the hour. Inta in olden time. They were hands together. We had only in have let the club. My era. I believe in that. April 8th. We had called in sick. But now we have to do it. Somal National TV. How inta mana TV into do we order? Somal National TV. You have to do it. There is on Facebook. Together. Haweenka Soomaaliyeedu ah laf dhabarta bulshadeena waxay kaalin muuqata ka ciyaaraan nolosha iyo isbeddelka ummadeena. Waxay badbaado u noqdeen qoysaska Soomaaliyeed intii lagu guda jiray burburkii Soomaaliya ka dhacay, mana aysan ka qayb noqon colaadihii dalka ka dhacay. Iyaga oo dadaalkaasi muujiyay lama nabadgelin ee waxaa loo geystay dil, kufsi, dhac iyo weliba wax walba oo haween xumeeya. Hardoorka haweenka Soomaaliyeed oo aad u badan haddana waxaan ka xasuusan karnaa Saada Cali Warsame, Hodan Naaleye iyo weliba Almas Elman oo ah saddex qof oo muhiim u ahaa bulshadeena. Mana aysan helin wixii ay mudnaayeen oo ahayd in ay nabad galaan ee dunida ayaa si fudud loo dhaafiyey. Saado waxay ahayd hooyo, fanaanad, xildhibaanad iyo weliba qof bulshada u adeegta, waxayna ka mid ahayd haweenka haldoorka ee bulshadeena ku jira. Waxay tusaale wanaagsan u ahayd
haweenka yar ee soo koraya iyadoo ku dhirtay inay dib ugu laabato dal ay dagaalaha la keyeen in muddo isla markaana ay ka tagtay wadan ay ku haysatay nabad shaqo iyo nolol marnaba kama bixi doonto xusuusta ummada Soomaaliyeed Saada Cali Warsame 2014 ayaa si bareer ah loogu dilay magaalada Muqdisho ayada iyo darawalkii gaariga ku waday Almas Elman waxay ahayd aqoonyahanada yar waxay ku barbaartay dalka Kanada waxayna ku laabatay dalka Soomaaliya iyada oo rajo abuur ah waxay Almas Elman kamid ahayd dhalinyaradii rajo soo celinta Soomaaliya ee iskood isku xilqaamay waxay kamid noqotay ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay hawlo bini'aadnimo ka sameysay gudaha Soomaaliya iyadoo horey u waday taariikhdii aabaheed Elman oo ahaa samafale rajada u soo celiyay in badan oo kamid ah carruurta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho Almas waxay ka tagtay dalkii ay wax ku baratay ku kortay kana shaqeysanaysay iyada oo door biday inay dalkeeda Soomaaliya dib ugu laabato laakiin waxa rajadaasi soo xiray man xayaal sanadkii dhamaaday ee 2019 kuwaas oo Almas toogasho ku dilay gudaha magaalada Muqdisho ee beha u naxariisto Almas iyo intii la halmaasha hodanna leeye waxay ahayd saxafi iyo hooyo waxay ahayd milkiilaha warbaahinta immigration oo aad loo daawan jiray hodan waxay dib ugu laabatay dalka iyada oo socdaal nabadeed ku martay in badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya kana soo dubtay muuqaal muujinayay rajo wanaagsan isla markaana dhiirigelin u noqday dhalinyaro badan oo markii ay daawadeen dalka dib ugu laabtay waxay hodan go'aansatay inay sii joogto Soomaaliya iyada oo ku laabatay waxay geysay carruurteeda si ay u tusto dalkooda waxayna waday hawlaheedii dhiirigelinta iyo waliba soo bandhigida muuqaalada quruxda badan ee dalkeena ee bukumanaystay manxayaal aan damiir lahayn ayaa hodanna leeyahay sanadkii 2019 ku dilay magaalada xeebedka Kismaayo soona afjaray mustaqbalkeedii ifayay ee baweynaha u naxariisto hodanna leeyahay Saada Cali Warsame iyo waliba Almas iyo intii la halmaasha oo ahaa haliyeeyo Soomaaliyeed oo taariikhda ay xusi doonto maamulka Ohio International Spring Cup oo ah maamul isu keena kumanaan dhalinyaraha xilliga xagaaga ayaa sanadkan u gartay in koobka 2020 ama 2020 loogu magac daro saddexdaasi gabdhood ee kala ah Saada Cali Warsame hodanna leeyahay iyo Almas Elman waxaan leeyahay dhamaantood eebaweynaha u naxariisto sadaydadu waxay iga goynayaan anigu wali
xita ma garan abin labadiisa gelin gigiya qarax baan maqlaayo dhiguhu ila guuxayaan hurdada kami waaye jiifka hadduu galow meel ka yeedho dhulkay la gariirayo gawdu ihayaa wadnu waxaan galabsaday dadu waxay iga goynayaan anigu weli taa ma garan